الرحمن الرحيم صباح وناكسان داوة ده هلكان واجرق سلوباتا وراركي ودن بي سوماليا وصباح خميس سيديد يوتوبان كبيس الدحاد مارسو لباتن كوبي لباتن قدبادا داوة دون طبع حكا قيب نقنية وكيل كقرم مدمي دو بي سوماليا جيميس وان وكهد للشركة لقو قبان اي حالني اي خرشاها طورشا فدلك هدو محوية هاي ولا حلقان اي خبار حبناها بيش عالمك ايدن كدولة دو سوماليا قرحان وكوفيا عستو قرون كديارة الغاق حوغن كودا محوية هاي خرشاها حلقان لقد مع سنيهاي qorqor ku holna sidii uu la wareeg lahaa hoosha doorashada dalka waxa uu rajay ka qabaa in Axmed Madobe Saciidan iyo wada hadal uu la furo si madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada u dhana ay wada fadhiistaan ICJ maxkamadda cadaaladda adduunka ee fadhigeedu yahay magaalada Hague waxay soo saartay war kale oo ku aadan akiiska muranka badda ee Kenya gelisay oo badda Soomaaliya leedahay hadaba rajadii Kenya meesha ay ka sii baxaysa qodobadaasi kuwa kale ayaa daawad doonta هذا تايم مركي كوري سونا صوب وقت قلنا سبسكرايب نوصر وقال كنا لايك ريك قبل كنا فرما هسلب وعنكو بلابيا وكيل كغرمة ميدوبة سوماليا جيمي سوانا ياكا هادلي الشركة لغو قبانا يا حالانا اي قرشاها دورشاها دالكا وحان رجو ناكسان او كموجين مدحف السومالي دا اي وضا هادلان وكيل كغرمة ميدوبة سوماليا جيمي سوانا يا سفا فاسان كغا هادلي حالات دو قود سوماليا سيدا دروشوين كي انقلاف كوليتا اغانا لحاليو suudaciyadii dhawaan ka dhashay banaam baxyadii dhicisoobe ka dhacay Muqdisho iyo hadafka guud ee qaramada midoobe ee ku aadan qabsoomida hanaanka Soomaaliya ee doorashooyinkooda James Wan oo wareysi dheer bixiya ayaa arrimahaasi si faahfaahsan kaga hadlay wareysigan waxa uu siiyay VOA Soomaaliya waxaana ugu horeen sheegay in kulanka la filayo in Muqdisho ku yeeshaan madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu yahay mid muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya iyo heshiis laga gaaro muranka hanaanka doorashooyinka dalka inkastoo aan kiniye jabay doorashada Soomaaliya inaysan ku dhici doonin nidaamkii dastuuriga dhigayay qof iyo cod oo la gaari waayay haddana muhiim ayay ahayd in heshiis laga gaaro doorashada sababtoo ah hadda waxa la joogaa waqtigii shaqada hufan la qaban lahaa waxa la joogaa waqtigii la gaari lahaa heshiiska madambeysa si hore loogu dhaqaaqo afulinta hanaankii lagu heshiiyay ayuu yiri James Wan mar wax laga weydiiyey rajo xumada dadka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen qabsoomida shirka la isugu yimaada madaxda federaalka ayuu ku jawaabay hogaamiyaashii siyaasiyiinta Soomaalidu waxay u leeyihiin dhaqan soo jireen ah oo ah in ay isugu yimaadaan isla markaana ay wada hadlaan go'aan wada jiraan ay gaaraan waxaana baaqi ku sii ahaan doona kalsoonida aan ku qabo in madaxda Soomaalidu wada hadlaan oo wax ku heshiiyaan kuna dhaqaaqaan fulinta heshiiskaas ayuu yiri James Wan dhankooda waxa uu ballan qaaday in ay sii wadi doonaan xiriirada ay la leeyihiin mas'uuliyiinta muhiimka ah gaar ahaan kuwa hanaanka doorashooyinka Soomaaliya muhiimadda gaarka oo u leh waxaana uu xusay madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare Roble hogaamiyaasha maamul goboleedyada madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shareef Sheekh Axmed waxaan xusayaa in doonayaan in Soomaalidu sii taageerto dhanka dhaqaalaha qaramada midoobeed taas waxaa naga cusaday xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan ku raacnay annaga oo ka fikireyna waxa Soomaaliya u baahan tahay iyadoo codsiga sidoo kale uu ku raacay xafiiska madaxweynaha waxaan diyaarinay teendo ama hool ku yaala garoonka diyaaradaha waxaan bixin doonaa dhaqaalaha gobolada dalka loo keenayo ergooyinka doorashada sidoo kale amisoo waxaan kala shaqeynaynaa sugidda amniga marka waxaan rajeynaynaa in wadahadalada ay sii socdaan iyagoo ka dhacaya meel ammaan ah sida ay isku raaceen madaxda Soomaalida ayuu yiri ergey gaarka ee qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya James Wan James Wan waxa uu ka mid yahay xublaha sida aadka ugu hoolan qabsoomida ah doorashada iyadoo weli madaxda federaalkana ay heshiis gaarin waxaana jirta in la dhaqangeli la yahay ama uu dhaqangeli la yahay ilaa hadda heshiiskii Muqdisho sanadii hore ay ku gaareen madaxda federaalkii dowlad goboleedyada ee doorashada dalka looga hadlay kaasoo dhacay 17kii September sanadina dhaaftay isla wararka doorashada markaan si aan baqaanana qorqor waxa uu ku hoolan yahay sidii uu la wareegi lahaa hoosha doorashada dalka xubno si aad ugu dhow xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor ayaa sheegaya in qorqor xilligan uu ku hoolan yahay sidii beesha caalamka madaxda kale ee dowladda federaalka kuwa dowlad goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka ah ee ku jira midowga musharaxiinta kaga dhaadhicin lahaa in hoosha doorashada madaxda Soomaaliyeed ay si wada jir ah kaga hadlaan qorqor oo kulamo kala duwan la yeeshay xubnaha beesha caalamka iyo mucaaradka markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho waxa uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka ismariwaaga xilligan taagan waxa la fahansan yahay in qorqor uu dan gooni yahay halkaasi kala yahay gaar ahaan fursadii uu isdhaafiyay ra'iisul wasaare Roble sidii uu kaga faa'iideysan lahaa
wararku waxa ay sheegiyaan in qorqor beesha caalamka ay kala hadashay ka qaybgalka shirka xalane iyadoo hore loo sheegay in maamulada galmudug iyo koonfur galbeed Soomaaliya shuruud ku xireen ka qaybgalka shirkaasi kaasi oo ahaa in shir xalan lagu qabanayo aysan ka qaybgelin isla markaana shirka loo baahan yahay in ay iclaamiso madaxtooyada Soomaaliya madaxtooyada Soomaaliya saddex jeer oo hore shir ay u iclaamiso madaxda federaalkii dowlad goboleedyada ayaa fashil ku dhammaaday ka gadaal markii ay ka qaybgeli waayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo kasoo horjeeda aragtida farmaajo ee ku aadan nidaamka doorashada dalka qorqor xubnaha ku dhow waxay sheegayaan in xubnaha uu la kulmay ee mucaaradka uu ka dhaadhiciyey in matalaadooda iyo sidoo kale waxa ay doonayaan aysan waynaynin maadaama waqti doorasho lagu guda jiro waxa uu isku dayaa sidii u xalin lahaa khilaafka ka taagan doorashada isaga oo farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladda federaalka uu ku tuunka weyn kulamo la qaadanayo si uu kaga dhaadhiciyo qorshaha uu wato isla markaana doorashada dalka ay ku qabsoonto waxaa la rajeynayaa in qorqor isku keeno madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ka gadaal markii kulankii ugu dambeeyey ee ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee shirkii Dhuusamareeb 4 lagu soo kala tagay adduurka beesha caalamka ee shirkan ka ciyaarayso ayuu rabaa in uu la wareego waxaana la ogeyn sida ay wax noqon karaan haddii qorqor uu beesha caalamka kala wareego qabsoomidda shirka iyo sidoo kale dadaalada kale ee doorashooyinka muranka uu ka taagan yahay lagu xalinayo geesta kale markaan eegnana ciidamo aada u hubeysan gaar ahaan kuwa koofiya casta ee ilaalisa madaxda qaranka iyo aaga madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq xoogan ka wada garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xubno ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha ayaa sheegay in ay arkayeen shalay ciidamo hubeysan oo dhowr gaari ciidanka saaran ay dhaqdhaqaaqii ka wadeen aaga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaan la ogeyn dhaqdhaqaaqyadan waxa ay salka ku hayaan iyo sidoo kale qorshaha madaxda federaalka ay ka damacsan yihiin garoonka diyaaradaha cadde ee magaalada Muqdisho garoonka meel aan ka fogeyn oo qeybo ka mid ah garoonka waxaa degan axmed madoobe iyo saciid dani oo magaalada muqdisho soo gaaray kuwaas oo sheegay in halkaasi ay degayaan waxaana ay wataan ciidamo aada u hubeysan tanina waxa ay soo shaacbixisay kalsooni la'aanta amni ee ka taagan magaalada muqdisho iyo khilaafka ka dhex taagan madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaarkood oo gaaray in amnigii ciidanka dowladda la isku halleyn waayo ciidamo kaleento dowlad goboleedyada madaxdooda qaarkood ay muqdisho keensadeen ciidamadan howlgal gaar ah ma aysan sameynin balse naqnaqadkooda iyo meelo badan oo garoonka ka mid ah ayaa lagu arkayay waxaana shaki badan dadka ay ka muujiyeen in gudaha garoonka howlgal qorsheysan in uu ka dhici rabay balse taas ma aysan dhicin oo dadka wax faahfaahina lalama wadaagin waxaa sidoo kale heegan buu waxa ku jira ciidanka howlgalka nabad ilaalinta ee soomaaliya AMISOM loo yaqaano kuwaas oo la og yahay in maalintii lasoo dejinayay meydka alla naxariistee madaxweynihii hore ee soomaaliya cali mahdi maxamed ay isku dayeen in garoonka ay ka hor istaagaan madaxweynayaashii hore ee soomaaliya xubno ka mid ah midooda musharaxiinta isku dayay in ay garoonka galaan kadib muran dheeraaday waxaa lagu guuleystay in xubnahaasi gudaha garoonka ay galaan isla markaana ay ka qayb qaataan salaada janaasada ee lagu dukanayay marxuum cali mahdi maxamed allaahu naxariiste dhaqdhaqaaqyada ciidan muddooyinkii ugu dambeysay magaalada muqdisho waxay ahayd mid ku caanbaxday iyadoo muranka doorashadana weli uu taagan yahay ugu dambeyntiina ICJ waxa ay mudeysay gunaanadka dacwada badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay ICJ maxkamadda cadaaladda adduunka ee fadhigeedu yahay Heeg mar kale waxa ay mudeysay dhageysiga ugu dambeeya gal dacwadeedka badda Soomaaliya ee Kenya ee muranka ay gelisay ee Soomaaliya leedahay Wasaaradda ku xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadra oo qoraal ku daabacay bartiisa Facebook ayaa sheegay in dhageysiga gunaanadku uu qabsoomi doono maanta oo 18-ka Maarso ah maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa maanta gaar ahaan galabta 9:00 saac xilliga Heeg dhageysanaysa gunaanadka dacwada abadeena inaga dhaxeysa ee Kenya muranka ee gelisay ayuu yiri Mahdi Maxamed Guuleed Qadar sida ay wararku sheegayaan go'aanka mudeynta dhageysiga ugu dambeeyay maxkamadda ayaa ka dambeeyay markii ICJ ay ku gacan seertay dalab ka yimid Kenya ICJ ayaa lagu wadaa in fadhigana kadib ay soo saarto xukunka kama dambeysta ah maadaama dacwadan ay soo bilaabatay Agoosto 2014 go'aanka ugu dambeeyna waxa uu noqon doonaa mid la sugo ugu yaraan 6 bilood ama 7 bilood kadibna wax racfaan ma lahan oo maxkamaddu sida ay wax u xukumiso ayay noqonayaan
gudaan qodobkaasi u dambeeyay warka subax ee janaal muuqaalkan la gareeso gabreelkan aad furato mahad sanid inta kulmi doono waceenkan oo kaleenta ah subax wanaagsan.